anigoo ah ninka sababay in xisbiga kulmiye waayo shir gudoonka anigoo ah ninka cadaawada ugu badan ka soo gaadhay iyo dagaalka badan shir gudoonku inuu sidoo ahaado anigoo ah ninka habeen iyo maalin madaxweynaha ay isku xisbiga yihiin ku dhaliila wadadii baad ka baydha waxaan maanta leeyahay waxaad la socotay ilaa xalay sawirada la arkay xisbiga kulmiye markii golaha la soo galayna waad ka codaysay dad badan waxay ku noqotay arrin mucjisa sideed u aragtaa xisbiga kulmiye waan ahay waan ahay xubin ka tirsan golaha dhexe xisbiga kulmiye xildhibaan ka soo baxay kulmiyaanahay laakiin golaha marka la fadhiyo xildhibaanku aragtidiisa uu isleeyahay danta qaranku halkii ku jirto siduu inoo sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare ayuu ku codayaa sidii aan danta qarankeen ku dhaartay warkii baan u codeeyey mar walbana taasaan u codaynayaa danta qaranka waxaan u arkaa mar walba anigoo waan qof eegin oo xisbi eegin oo qabiil eegin oon wax kale eegin oo danta qarankuun eegaya taasaynu isku baranaynaa taasaan aynoo ballana xildhibaane sida sawirada xalay ka muuqday faratoon ciddii taageersanayd ee uu soo bandhigay qayb ayaad ka ahayd ma markii golaha timi ayaa wax kugu dhashay oo isbedeshay maxaa siiyey maxaa qaban aan ku sharxo faratoon waa saaxiibkay laba xildhibaanoo golaha wakiilada baa unahay laba xildhibaanoo xisku xisbiya baan unahay xalay waanu wada joognay iminkana waanu wada joognaa hadda marnowna waanu israacaynaa waanu wada soconaynaa laakiin taa codka kuma xidhna codku ikhlaas iyo diin buu ku xidhan yahay taasoo ah danta qaranka maxaad u aragtaa anigu nin looyara baan ahay danta qaranka waxaan u arkaa isu dheelitirka hay-adaha dowladda taasaan cuday in hay-adaha dowladdu noqdaan kuwa ismiisaana xisbigaaga iyo adiga oo xisbiga kulmiye ka soo baxay xildhibaane dhinac bay ahaayeen ma aaminsan tahay xisbigaaga inaad ka leexatay oo meel aan xisbigaagii xildhibaanadii aad ka soo wada baxdeen aanay raalli ahayn inaad adigu martay horta waxaa la raalli gelinayaa xisbiga maaha waa ilaahay anigu ilaahay baan raalli gelinayaa xildhibaanada saddexda xisbina iyagoo isku jira mid walba saddexda xisbi xildhibaana ka soo baxay baa ayaa guddoomiyaasha u codeeyey keligeena maan ahayn nin xisbigiisa la aragti noqon waayey xisbi walba dhinac walba saddexda xisbi way ku dhammaayeen waana golonimo golonimo baa lagu codeeyey iyo qof iyo xildhibaan walba sidu danta u arkayey.